aynu ku hormarnay wadooyinka caasimada yasaaka ee qaybo kamid ah oo ay xiran yihiin iyadoona ciidanka booliiska lagu arkayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka amniga ayaa sheegay in dowladda aysan diidanayn dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda balse ay ka soo horjeedaan in lagu ciyaaro amniga caasimada. Waxaa ka warramaya warkan wariyeena Maxamed Abuukar Dabaasha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid mar kale ka taxadaraysa in amniga caasimada uu khatar weyn u galo ayna ka dhacaan barnaamijyo dowladda lagu soo horjeedo. Magaalada Muqdisho qayb ahaan saaki waxaa lagu arkay ciidamo badan oo booliis ah kuwaasoo meelaha qaarkood u diidaya dadka shacabka iyo gaadiidka BL-ka ay saaran yihiin. Wadada Makaal Mukarama ilaa iyo marka loo eego tan ka imaanaysa degmada waa deegaanka la yiraahdo Madiina ee degmanka Wadajiri Dharkeele ayaa lagu arkay ciidamo badan oo booliis ah kuwaas oo meelaha qaarkood u diidaya gaadiidka yaryarka iyo weliba kuwa kale ee dadweynuhu ay raacaan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xun Dube oo ka hadlaya barnaamijyada shalay ka dhacay ayuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diidanayn barnaamijyo dowladda lagu soo horjeedo laakiin ay ka digayaan aysan aqbali doonin in amniga caasimada lagu ciyaaro. Asagoo sheegay in ciidamo afka soo duubtay oo la arkayay dibadbaxyada qayb ka ah tallaabadaas ayuu sheegay inay la micno tahay in dowladdu kooxaha ay ka soo horjeedo ama kooxaha ay la dagaalamayso Al-Shabaab oo kale sida uu yiri wasiirka. Asagoo sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid walba isku dayda inay ku ciyaarto amniga caasimada. Barnaambax iyo cabasho waa wax la ogol yahay dastuurka ogol adduunyada ogol caqliga ogol sharciga ogol cid kasta ogol waa marka qofka laga warqabo ujeedadiisa uu sheego amniga u yimaado wuxuu qabo uu sheego ayaga markaa dowladda waxaa ka saaran inuu goobtu tigi lahaa nabdoon soo nabdoon tago meeshuu mari lahaa bulshadii waxaa soo dhan in laga caawiyo si u cabiro dowladnimadeenu waxay gurisan tahaba ra'yi ra'yi ka duwan laba diidana taas laakiin waxaa soo dhan ayadoo la marin oo weliba xilli adag lagu jiro oo wadamada qaarkood sidaanoo kaleeto xataa aysan dhibaatooyinkan oo kale marka ay ku jiraan waad ogtihi lama ogolaadaba dhaqdhaqaaq lama ogolaado laakiin annaga waddankeenna oo ah waddan dowladdu furfuran tahay sistamku furfuran yahay warbaahintu furan tahay bulshadu isu furan tahay ayaa waxaa waaye waa dastuurkeenu noo ogol yahay sharcigu ogol yahay in dadku ay mudaaharaadaan si nabdoon u cawdaan waxa ay qabaan lasoo mariyo hay-adaha amniga si sharci ah waxaasoo dhan ma dhicin sideedana dowlad marka lagu mudaaharaadayo waxa waaye waa meela dowladdu ay joogto oo ay arki karto oo ay la socoto oo cabashaduba la muujiyo laakiin xaafado iska degan oo dad masaakiina degan yihiin in dad lasoo abaabulo wax dhalinyaro ah oo wax badan garan ee weliba laga soo hormaray dad hubaysan oo wejiga soo xirtay waxa nagu cusub waxa waaye dad wejiga soo xirtay oo hubaysan oo waa mudaaharaadayna leh maxay ka duwan yihiin marka kuwa agagaxasada lala dagaalamayo oo ciidanka u taagnaa maxay ka duwan yihiin hadday hubaysan yihiin hadday rabshado wataan haddii wejigu u xiran yahay waxaa nasiib darro ah marka inay dad waxaasoo kale soo abaabulaan dad waaweyn oo ay ahayd inay ayagu amniga waddanka ay mas-uuliyaddiisa ilaaliyaan iyo shacabkooda nabadooda inay ilaaliyaan ay ahayd waxaasoo kalena soo abaabulaan marka wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga intuba ma helin wax caddaynaya in si nabdoon wax loo qabsanayo. Shalay ahayd markii magaalada Muqdisho gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada ee yaqshid iyo karan ay ka dhaceen barnaamijyo lagu soo horjeeday dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyo doorashooyinka inkastoo barnaamijyada la arkayay ciidamo badan oo afka duuban kuwaasoo sheegta sare ka ilaalinaya dadka barnaamijyada dhigaya inkastoo magaaladu waqti aan ay ka dhaceen iska hor imaadyo. Dowladda federaalka Soomaaliya u muuqanaysa mid aada u xoojinaysa amniga caasimada iyadoo la kordhiyay ciidamada booliiska ee ku sugan baraha kontaroolada ee 17 degmada gobolka Banaadir saakina qayb ahaan caasimada ayaa lagu arkayaa ciidamo badan oo booliis ah kuwaasoo hubinaya gaadiidka dadweynaha mararka qaarkoodna ciidamada booliiska ayaa u diidaya dadku inay maraan wadooyinka caadiga ahaa ee furnaa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa amray in gacanta lagu soo dhigo dadkii laayay saraakiisha ciidanka amniga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa galmudug ugu ballanqaaday in mashaariic dhaqaale oo laga fulinayo deegaanada maamulkaasi. Waxaa ka warramaya warkan wariyeena Cabdiqaadir Jakaarta.
ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay saraakiishii dhawaan lagu dilay dowladka degmada Balanbale ee gobolka Hiiraan isagoo amray in si degdeg ah gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyay. Ra'iisul wasaaraha Rooble ayaa markii hore u tacsiyay ehelada iyo saaxiibadii saraakiishii ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya ee lagu dilay dowladka degmada Balanbale. Ra'iisul wasaaraha Rooble oo ka hadlay munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in saraakiisha ay ahaayeen kuwo adeegayay bulshadooda hayeeshe ay dileen dad arxalaabayaal ah oo diidan horumarka socda. Sida uu sheegay madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo laamaha amniga ayuu ku amray inay si degdeg ah gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka loo haysay saraakiisha ka tirsanaa ciidamada qaybta 12aad, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacan ku sii doonto uga tacsiyadeeyo shilkii foosh xumaa ee lagu laayay saraakiishii ciidamada qalabka siday ayna geysteen dad arxanlaawayaal ah. Waxaana ka codsaday farayaana dowlad goboleedka Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo qabtaan dadkii falkaa arxanka daran sameeyey, sharcigana loo marsiiyo insha allah, waan ku guulaysanaysiin. Xaqiiqdii Galmudug way tallaabsatay walaalkay madaxweyne Axmed kaalin ay taariikhdu xusi doonto jiilka hadda jooga iyo jiilka dambaba ayuu ka tegay, uuna ka tegi doonaa intuu sii harsan waqtigiisa uu darajada hayo. Xaqiiqdii hal ku dhega ah warankii Yamba ayaa lagu tunsoomaan lagu bedelay waka marka waa xaqiiq, waa arrin muhiim ah. Saad la socotiin Galmudug markay la maqli jiray waagi hore, markay la maqli jiray Galmudug ereya xun, ereyada ugu qaabka daran nolosha ayaa la maqli jiray. Waxyaabaha ugu yaabka badan le aan maqli jiray waxaa ka mid ah qaatilka yaa waay waa Galmudug, maqtuulkana yaa waay waa Galmudug. Laakiin maanta way isbedeshay. Galmudug midaysan oo mucaarad iyo muxaafid garbaha ay ka taagan yihiin oo u soo jeestay horumarintii Galmudug ayaa halkan caawa horteeda fadhiya. Dhinaca kale, maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegay in maalmaha soo aadan deegaanada Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb laga fulin doono mashaariic kala duwan si markaasi loo ballaariyo horumarka ka socda deegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shireef Falagle ayaa faahfaahin ka bixin doona mashaariic kala duwan ee laga fulinayo deegaanada Galmudug. Waxaa ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka, uuna shir guddoominayeen madaxweynaha Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkaas waxaa lagaga hadlay in dowladda Soomaaliya ay barbar istaagto Galmudug, la iskana kaashado xagga dhaqaalaha, waxbarashada iyo amniga. Waxaa kaloo dowladda Galmudug ay soo bandhigtay aafada oo ay wax ku hayo dalagii iyo daaqsintiiba, oo iyadana aad iyo aad laiskula barbar dhigay. Shirkaasi waxa uu ahaa shir ku soo gabagabobay si guul ah oo farxad leh. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka waana waxay isku muujiyeen farxad iyo wadajir iyo midnimo diiran oo maalinta ka muuqanaysay in sidaa loo farsameeyo. Waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in hay'adaha caalamiga shir ah ku qabsoomi doono Galmudug, baahiyaha Galmudugna markuu laabto inta ugu badan wax laga qaban doono si xoogganna loogu soo gurban doono. Wuxuu sameeyey barnaamij la yiraahdo ka dabageyn, maadaama uu arkay arad badan oo ka jira howlaha Galmudug in si degdeg loo keeni doono barnaamij leh ka dabageyn oo kaabaha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo nolosha Galmudug iyo dowlad wadaagaba lagu kaabayo. Intaas ayaa caawishir ku ahaa wabila tawfiq. Mid uga musharaxiinta ayaa la kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland si ay ugala hadlaan arrimaha doorashada. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ay kulan ku yeeshaan xubnaha mid uga musharaxiinta madaxweynaha
in Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland kulankan ayaa xogaha la helay waxa ay sheegayaan in looga hadli doono arrimaha 2020 ee doorashada oo ay hadda dhinacyadu isku hayaan wuxuuna qabsoomayaa kohor shirka dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada ee Muqdisho madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi toddobaad koor oo ku tagay safar aan horey loo sii shaacin halka madaxweynaha Puntland la filayo inuu dhawaan tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulanka dhinacyada ayaa waxaa ka qayb noqon doona xubnaha u doorteen gudoonka musharaxiinta madaxweynaha halka warar kale ay sheegayaan in xubno ka socda Soomaaliland ay shirka ka qayb gali doonaan waxayna aad u falanqeyn doonaan doorashooyinka lagu muransan yahay iyo waxyaabaha la gudboon dhinacooda midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa shirar dhowr ah waxay ku qabteen magaalada Muqdisho iyagoo kasoo saaray qodobo ay ku dhaliilsan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka hayeeshee kulanka Nairobi ugu qabsoomaya xubnaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli wuxuu geystay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya isla markaana dawladda Soomaaliya ay xiriirka u jirtay dawladda Kenya gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka digay qalqal amni in loo horseedo amniga caasimadda isagoona ku baaqay in la sugo waqtiga doorashada waxaa faahfaahinaya warkan wariyeena Aweys Bashiir Umar Maxamed Maxamed Umar Fariis gudoomiyaha gobolka Banaadir rahna duqa magaalada Muqdisho caasimadda dalka oo la hadlay bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay kuwii soo abaabulay dibadbax ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaas oo taageero ku gubay laamiyadii ay dhawaan dawladda hoose xamaray dhistay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dadka noocaas ah aanan looga baahnayn in ay waxa sidoo kale ku dhaqaaqaan istimaaraanta si ay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo nabadda xasiloonida horumarka caasimadda maadaama magaaladu ay kasoo kabanayso burbur gudoomiyaha Umar Farish ayaa bulshada Soomaaliyeed kaga mahadceliyay sida aysan ugu wada qayb galeen banaanbixii ay ka qayb galeen rag hubaysanaa ee ciidamada ammaanka kula dagaalamay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho caasimadda dalka fariin ayaa waxa uu diray bulshada ku nool caasimadda Muqdisho mar haddii dadkeedii uu noqday dad ducafaa oo aan damiir adag lahayn oo u jilicsan cadowga kuwo annaga nagamida oo ayagu ay leeyihiin ayaa maantaba rabsada bilaabay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo doojaay aakyaal wata oo waa banaanbaxaynaa dhahaya maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay waxay kasoo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeena lagu haysta ee Soomaalidii inta kala qaybqaybsan qaybba mar u yeeranaya in dawladdu ay go'aanka gaartaa dhibaysa mushaakilaadka noocaas ah wuxuu sababay maanta indheyga ku arkay bilakoo laamigii aan dhisnay oo maanta taayro lagu goomaya lagu gubayo cabsida aan qabo inkastoo anuga mahadcelinay bulshada Soomaaliyeed oo intooda badan ayan raacin khaladaadka oo ay aad u fahmeen dantooda haddana weli waxaa jira kuwo aan garan waxa dantoodu tahay muhiimadda dalkoodu u leeyahay wadaniyadda looga baahan yahay oo iyo xagga dalku ku leeyahay kuwo aan garan oo weli lagu sii adeeganayo ayaa jira sida adigu ba arkaysay magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa waxaa laga cabsii qabaa inay ka dhacaan dibadbaxyo kale oo hor leh kuwaasi oo saameeya bilicda caasimadda maxaa ka dhalan kara go'aanka ay Soomaaliya xiriirka ugu jirtay Kenya iyo weliba xiisad ka taagan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxaa mar kale eegaya wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashe dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiriirka dhanka diblomaasiyadda waxay u jirtay waddankaasi Kenya iyadoo dowladda Soomaaliyana Kenya ku eedeysay faragelin ku saabsan arrimaha gudaha siyaasadda Soomaaliya waxaana la soo wareynayaa xiisadda ka jirto ama xiisadda ka taaganta xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya xiisaddan ayaa ka taagan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya una dhow magaalada Mandera kadib markii halkaas la geeyay ciidamo badan oo dowladda federaalka ay geysid sida uu shaaciye wargeyska Daily Nation ka soo baxay gudaha waddankaasi Kenya taas oo dowladda Kenya qaar ka saraakiishuduna ay aad kaga walaacen ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ay geysin warkan ka soo baxay ama saacada ka hor lagu daabacay bogga
wargeyskan ka soo baxay wadankaasi Kenya Daily Nation ayaa la soo sheegay in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya halkaas ay geysay ciidamo aad u badan xadka ay waad baynaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya qaar ka mid ah dadka deegaanka soo xiganay wargeyska Daily Nation oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer ee gudaha wadankaasi Kenya ayaa sheegay in la arkay ciidamo badan oo ka mid ah militaryga Soomaaliya oo isku diyaariyay goobo muhiim ah oo xadka u dhexeeya labada wadan waxaana wargeyska sidoo kale uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay sare u qaaday ciidamadeeda ku sugan xadka oo ay soo kordhisay dadka oo doorashada siyaasadda gobolka iyo falanqeeyaha ayaa sheegaya in aysan wanaagsaneyn ama wax wanaagsan ka dhalan karin xiriirka dawladda Soomaaliya u jirta Kenya waxay dadka qaarkood ay sheegay in xitaa dhibaato ay soo gaarto laga yaabo boqolaalka Soomaalida ay ku sugan xiriiraha qaxootiga waddankaasi Kenya iyo kuwa ganacsiga ku leh gudaha waddankaasi Kenya sida uu risaala u sheegay falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Maxamed Cumar Geedi aan wax ka wadinne waxa ka dhalan kara waxa waa in cadaadis iyo dhibaatooyin ay gaaraan dadka shacabiga ee Soomaaliyeed ee labada dhinac ku nool dabcan qayb weyn oo ka mid ah waa dad Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed inta badan way isku furiyeen guud ahaan dadka ganacsiga iyo dhaqaalaha kala dhexeeya Kenya dadka shacabiga ee Soomaaliyeed way soo gaaraysaa culays waa kaga imaan doonaa laakiin waxaan isleeyahay waa muddo tambareeri ah oo iska xalisi doonto kuna xirin sida ay dadka inta badan u cabireen waxa uu ku kooban konta ka maalmood ee farmaajo jooga iyo doorashada ku hareeraysan ka hor ay laga heshiina waa iska dhici kartaa waa diblomaasiyad way wax kan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan saameyn badan aysan yeelan dibna laga heshiin doono dawladda federaalka ayaa toddobaadkan sheegtay in xiriirka dhanka diblomaasiyadda u jirta waddankaasi Kenya inkastoo la filayay shir ka dhaca dabyaaqada bishan magaalada Djibouti caasimadda dalkaasi Djibouti halkaas isku wada arki doonaan madaxda Soomaaliya iyo kuwa Kenya shirkaas oo ay garwadeen ka noqonto midowga waa urur goboleedka IGAD lagana yaabo in lagu xalliyo xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee labada dal